إن ما جعلوا فيديو يسجلس إنه سان نقطة زيرو فيوز بس بدل كده واحد ربطها إنه معلوم ولا بقدر أكتت سان بقول لبعض شن فيوز بقول فيوز كونتون كونو فيوز نتجدها إنه تشد واحد أبا هن تهاي إنه ذا أوقاتت وحيد ذاتك حيسيا نعم مركز سير هذين أيان تازنا وامد أن كوبر دون فيديو كان هم بليو أنا كوشي دون ماشى لقى إيه ذاتك وحي هذين سيد فيديو قاعد النقطة مد كي هذين أيان هذين أي فيوز بدن كوشي كمان كان أنا فيديو كله كقطس بس واحد كروه كبر دونا سيدا حتى وبسات كذا بقش بدن وجهشيت واحد كقطس دونا الله وقلب أما تولز كواسة وكشقي جوجل كروم إكستنشن وحلي رهذا وآه إن كروم كذا ده حجشين كرتيد كواسة وأنا كأنا استعماله كنا وقاعد عوان كبرشيد رهذا يعني وبسات جوني ولا قصو فيريو هذه أد فيديو إلا قدر سيدا وتنا واحد كوه يا بونس أما ديرات أد فيوز بدن كوه اللي دونتيد مو فيوز مو ماني تنكوبات وتبدي تبدي أن تكن تبدي tubidi waa aalad ku sheegaysa qiyaas ahaan imisa qof ay ereygan raadinayso tartankiisana waase wuxuuna ku sahlayaa inaad mar walba la socotid wacyiga iyo waxa ay bulshada raadinayso kaas ku shaqeynaya Chrome extension waxaad ka soo heli kartaa Google waxaan tagayna Google halkaan aad tagaysaa Google waxaad ku qoraysaa tubidi Chrome extension download account ayaa ka sameysanaysa account ayaad ka sameysanaysa deenna account ka Gmail ka ku sameysanaysa waa inuu noqdaa YouTube ka mid ka ku isticmaashid Gmail ka YouTube ka kugu xiran waa inaad ku isticmaashid kadib download soo dhe kuna soo dhigso computer kaada ama laptop kaada kadib waxaad arkaysaa extension ka meesha laga maamulo oo halkan gaarka meeshan kore halkaas laga maamulo meeshan baasha yartu u taal yar geerka oo u taal halkaas laga maamulo hadii rabtid waxaad dhigi kartaa bin oo qab bin loo dhahay leedahay halkaas aad bin ku leedahay kabacna waxa ku fuulaysa meesha ugu sareeyso oo mar walba degdeg ayaa ku heli kartaa kadib waxa imaanaysa YouTube YouTube soo furaysa page ka caadi YouTube soo furaysa waxaad raadinaysa ciwaanka aad rabtid markaas tusaale hadii aan raadinayo sida WordPress website lacag looga sameeyo waxaan ku qorayaa meeshan banana ku qorayaa kabacda ayda ii sheegayso waxay ii sheegaysaa ereygan iyo inta la halmaasho iyo inta keywordkan WordPress website lacag laga sameeyo inta intaas waa keyword ahaan keywordkaas wixii lacaan maalo maalo iyo hoos iyo soo qoraysa inta saadkiisu yahay inta qof uu raadinayso sodonka bari ugu dambeeyay dadka qaabkay u raadinayaan ereyga la midka dad sodonka bari la soo dhaafay ama 28 bari la soo dhaafay dadka soo gali waa caynke channelyo noocay soo galiyay inta dhamaala weeyaa ii wada sheegaysa aan u taga mid labaad waxa weey vidIQ waa tool aydan midan bay la mid tahay balse waxa bay oga dubanta waydan waxa lagu isticmaalaa Google Chrome extension loo isticmaalaa waxa soo dhigsan kartaa waxa tagaysaa Google waxaan ku qoraysaa Google Chrome extension oo vidIQ Google Chrome extension sidii hore amal ugu qoraysaa dadna waxa arkaysaa linkiga ugu horeeya marka qaar kood waxa dhacaysa in xayisiin saacad amal aragtid marna inaas xayisiin arkan toos ay ka warata laga yaaba marka xayisiinta mar walba iskadaale meesha aad aan ku qornayno tooska yaad ku dhufsanaysaa waxaad maraysaa wadadii aan martay mid hore maraysaa gmailka channelkaada ku isticmaashay ayad gelinaysaa isku sidii u shaqeeyaan macluumaad buuxana si lagu siiyo oo channelkaada lagaaga siiyo mar walba gmailkaad ku isticmaashid ayad gelinaysaa kadib waxaad dagsanaysaa waxa ku soo dagsanaysaa computerkaada si uu kuugu soo galo kabacdin waxa ka fiirinaysaa meesha horan ka fiir ku dhahay oo geerka meesha camal leh markaad kabacda gudaha ugu shinaa ayda soo arkaysaa markaad soo aragtidna been ayaa soo dhahaynaysaa sidaas ay kor kuugu fuulaysaa mar walbana kuugu shaqeynaysaa kabacda waxa imaanaysaa YouTube ay maanaysa meesha laga raadiyo ay maanaysa ciwaanka marka ku qortid kabacda waxa arkaysaa ciwaanka tartankiisa intuu leeyahay midan waxa weeye ayadana waxay ku tusaysaa qaab oo qaybtan circle-ka aad arkaysid waxay ku tusinaysaa qaabka loo dadka u raadinayaan competition-ka siduu yahay waxa dhamaalo midan waxa ku tusaysaa sida tii hore qaabka la jirto oo aan rabaa inaan gaal ka tuso oo qaabka loo raadinayaa waxay leedahay markaas aan u raadisid qaybtan kale ayaan kugu tusaysaa waxa leedahay meesha ku qorantay keyword explorer leedahay keyword-ka ku qoraysa keyword-ka midan ayaan halkaas waxa ku tusinaysaa qaabka u yahay keywordka sidoo iyo ku tusanaysa scorekiisa excellent 100 buwa 100 fair 100 inaha hadba intu darajada uu leeyahay ku tusanaysa sida midan hadda ku tusanaysa leenkan ila mar walba wax laga rabaa inuu search volume uu leeyahay macnaheedu dadban iraadinaya waa inuu cagaarka galo competition kana waa inuu cagaarku galo competition duu cagaar galo meesha waxay noqonaysa meel aad rushimo ah oo dadka isku burnaayaan competition hadbaanta qaybta gududka inuu joogo aan u tagna qaybta saddexaad ayda waxa weeye waa money family hada website kan tusaale ahaan toos ugu maman kartid website free ah waxaad kan free lagu isticmaalaa qayb wuxuu leeyahay lacag lagu bixiyo laakiin hadii hadda bilowataa uma baahnid inaad maxay lacag bixisid saddexdan boo hadan ku sheego kulli qayb lacag ay leeyahay laakiin bilowon dadahay uma baahnid wax lacag ina ku bixisid waxna free ku isticmaali kartaa illa adiga aad daneynaysid inaad macna ku isticmaashid lacag ma ogi inta kala caadi free ku isticmaali kartaa waxna maalaba dhama kulli wad beeskooda maalaba free lagu isticmaalaya anan saasan kuugu sheegaya aniga waa free ku isticmaala mar waa jirtay inaan isticmaalay ayadoo lacag la qaybtan lacag la bixiyay oo vidIQ ka badan waxaan arkay inaan waxaad igu soo kordhinay ilaa waqti kale aan gaar ma ogi aan ku soconno ciwaan laga ma sameysan karo meeshan
مشان وسائل كان عوان كمسة بس كرتوس أذكر إنه هيسنن لفاق عصمات هيسن هو كمسة بس كرت لكن لفاق عصمات هو صن قوس ورجع يا حتى عند دار بتيت فيديو كر يا كر راس كرت قابل استعماله لفاقنا مرة البخوس ويا لا شان البيعي كحت اللي هين أو شان الكون تكر راسيت يا لفاق عصمة كرتها لمرة لكن أنا لفاق هو صن كوري يا لعل عند دار أبها هنتي وعصمة كرتها أوكي وعصمة كرت أنت الكل السوق عدت كنا قرت مون فيم كبعد فيديو جودة عطك أساس لفاق القوس يا شايدون وعصمة كرتها قبل الديسكريبشن في يعني كوري يا هدي أضرب هنتي مركي إن فهنتيت سيد فيوس بدن الله له أذكر شقبة أنا قبلن فيديو كلام كويس عشان كوري جاي كاسنا دعوة كرتها السلام عليكم.